السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ليال وين السلام سلامت السلامك السلام كدب وحان إذا كم هذا علنا يا وقتي نقالجا يا أنو صهرتين وحان هاي أورور سومالية ولا مقع بحي إفتن أسبابها نقول لي يا إن أن أورور كأس أسنو أيا ربنا إن وحير إذا كذا ثابنا هدي على يدمو أورور كان إفتن وحال أس أسي كو يتبان كي بشي كو يتبانات سنة كي labadi kun iyo 12kii waxaan loo aasaasay dhibaato aan aragnay awgeed dhibaatadaas oo ah in ay naga dhimatay gabar Soomaaliyeed oo nala degan magaalada warna loo haynin gabadhii markii ay naga dhimatay loo sheegay inay dhimatay ayna qof Soomaaliye dhaqin qof Soomaaliyana aysan duugin waxaan isku daynay marka bal inaan iska warhayno ka ween haween ahaanteena anagoo 20 ah ayaan meel isku tagnay waxaan go'aan ku gaarnay in aan bal wax ka bedelno nolosha hadda maanta nagu haysta magaalada Zurich waxaan waa suurta gashay markaa alxamdulillaah shukr rabbil aalamiin in aan helnay hooyooyin wanaagsan oo Soomaaliyeed oo naga waaweyn een hooyo Maryan oo ah hooyada magaca Iftin bixisay habeenkaas iyo dad kale oo aad iyo aad noso gacan qabteen ee waxaan isku daynay in aan ururino lacago waxaan isku daynay in aan hadii aan awoodi karno wadanka gudahiisa iyo dibadiisa aan wax ka qabanno ee wadanka gudahiisa markaan leenahay waxaan ka qabaneynaa in aan iska warheyno ayna nagu dhicin mar dambe in qof Soomaaliyeed la iska dhaqo la iska duugo oo laga soo qaado kuwi Soomaali ku dhimanayo oo kale ee tan ah ee dibadda ee Soomaaliyana aan u dirno dhaqaale aan isku dardarno waxaan markii ugu dambeysay marka aan go'aan ku gaarnay bishii inaan 10 faran iska aruurino een barnaamijku caawa waa laba jirsaday waxyaabo badanna waan qabanay waxaan marka ka urur ahaan isku soo qaadnay inaan bal dhinaca ragga haddii ay wax nala qaban karaan aan arrimaheena u soo bandhigno oo caawa casuumaad waxay ahayd ururkii oo laba jirsaday iyo raggii Soomaaliyeed oo aan rabnay in aan isoo fariisano wixii wax nala qaban kara qasab ma aha wixii aan wax nala qaban karinna in ay sadaqada ay sideeda u socoto oo 10 faran oo nin walba ee Soomaaliyeed ama aabo walba oo Soomaaliyeed uu ku tawarruco dadka magaaladeenii ku dhibaataysan waxaan u malaynayaa inta caawa meesha iskugu timid ee Soomaaliyeed nin walba sadaq u dhiibaa ma aaminsani inay jirto qof aan sadaqa dhiibin laakiin su-aashii isweydiinta mudana waxay tahay yaa sadaqada u dhiibtaa sadaqada qof walba wuxuu u dhiibaa dadkiisa dhibaataysan laakiin waxaa jira dad aan dad lahayn ilmo aan aabba lahayn hooyo lahayn indhoola curyaan nuuc walba leh kuwaas ayaan annagu ugu talagalnay inaan 10 faran u ururino waxaa noo suurta gashay marka 2 sano oo aan barnaamijka aan soo wadnay inaan meelo badan oo ka mid ah dalkeenii hooyo aan wax u dirnay waxaan wax u dirnay curyaamintii 77 ee ku jirtay isbitaal Martini waxaan haddana wax u dirnay iisheeg Baydhabo waxaan wax u dirnay Jowhar waxaan wax u dirnay Hargeysa waxaan u dirnay Boosaaso ugu dambeyntii 25kii Sebtembar waxaan wax u dirnay gobolka Gedo ee noogala sheegay inay dhibaato fara badani meeshaas ay ka taagan tahay waxaan nahay dad aan isku biirsan qabiil waxaan nahay dad jecel mar walba oo u taagan in ay sadaqada walaalahood u ururiyaan marka caawa waxaan ugu talagalnay haddii aan heli karno dadna ee nala mid ah annaga oo rag Soomaaliyeeda ee inay nala shaqeeyaan oo sadaqadaas ay sideedii ay ku sii socoto waxa kale oo aan wax u tarnay ama aan sadaqooyinka aan gaarsiinay marka nala loo yimaado waxaa jirta 2 masaajid oo masaajina laga dhisaayay Sweden masaajina laga dhisaayay Amsterdam oo ayadana aan ku darnay sadaqa dhan ilaa 7,000 oo faran Swiss ah waxqabadkaas marka waxaa intaas soo gaarsiiyay waa walaalihiin gabdhihii Soomaaliyeed marka dhinaciina ayaa waxaa la rabaa haddii alla idmo wixii aad ka awoodaan in aad ma aragtay nagu caawintaan haddii allaha awoodda lihi uu ogolaado waa jiraan wiilal na caawiyey oo xagga ama dhaqaalaha ahaato ama isku xirka ha ahaato ama meelaha ballamada ha ahaato
aad nooga caawiyey aad iyo aad ayaan ayagana ugu mahad celinayaa. Haddaan ahayna waxaan ahay hooyo soomaaliyeed oo halkan degan. Barnaamijka sadaqada markii aan ka wax yar aan ka baxo wax badan aan u baahannahay waddankan aan degannahay aad iyo aad. Haddaan dadka dambe waaba dadkii dambe laakiin dadkii hore waxaa jirta oo kale afkeena soomaaliga ilmaheena afka soomaaliga ma yaqaanaan. Hooyo kasta waxay tiraahdee aabo kasta afka soomaaliga cunugaga dhiguu ku yahay sababtoo ah waddankan uu jooga lee waayo waxaa waddankan waxba laguma baran karo. Waddankan waxba lagu baran karaa, afka soomaaligana waa la baran karaa haddii la helo meel afka soomaaliga lagu barto. Haddaad caruurta raacdo meelaha lagu cayaaro ishbiil balaaska ama jardiinooyinka caruurta ay ku cayaaraan, jinsiyadaha ama albaanish ha noqdo ama turki ha noqdo ama waddan kale ha noqdo, jaaliidaha kala duwan, laba caruur oo ka dhalatay hadday timaado afkooday ku wada hadlaan, inta aan ka ahayn kuweena soomaaliga, kuweena soomaaligu maha qabtiri karo, afkeena soomaaligu maha qabtiri karo. Dhibaatadaasna waa mid annaga noo gooni ah haddaan nahay soomaali. Marka wixii aan gudaha dalka ka qaban karno, wixii aan dalka ka qaban karno, waxaan jeclaan lahaa inaad nala qabataan. Diyaaran idiin nahay qof alaale iyo qoftii raba inuu tabarucaadaas uu wax nagala qayb qaato. Hadalkan waa idinku badiyey, iga raalli ahaada. Wabillaahi towfiiq.